kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin ba ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo ay noo suura gashay inaan la yeelano musharaxa xilka madaxweynenimo ee soomaaliya professor cabdullaahi axmed cadow oo ah siyaasi caan ah oo in muddo ahina ka soo qayb qaatay ololaha doorashooyinkii horey uga dhacay dalka soomaaliya halkaas uu ka gaaray kaalin fiican isagoona laba mar oo isxigta ku noqday siyaasigii labaad ama musharaxii galay kaalinta labaad professor marka koowaad ku soo dhawow telefishinka Soomaali Journal aad ba umahsan tahay aad iyo aad yaan ku mahadnaqaya haddii professor su-aasha koowaad aanu guda galno waxaa tahay siyaasin caan ah oo siyaasiyiinta soomaali ragga ugu caansanaa ka mid tahay waxaa caan ku tahay inaad tiro laba maro aad kaalinta labaad aad gashay oo goob aad xasaasi u ahayd bal ugu horeyn waxaa ka warbixisaa siyaasadda guud ee soomaaliya iyo halka u maraya xaaladda soomaaliya iminka hadda ay marayso bismi illaahi raxmaan iraxiim xaaladda soomaaliya ay ku sugan tahay shacbiga ku nool soomaaliya dhammaantood way og yihiin xaaladdan aanu maanta ku jirro weli dalka ma soo marin intii muxuu ahaa burburka uu dhacay iyo muxuu ahaa ka horba maanta waxa weeye dadkan ummadda soomaaliyeed waxay taagan tahay heer la odhan karo maciinsi la-aan bay taagan tahay waxaa la odhan karaa waxa weeye meel muxuu ahaa amnigii uu meel xun hadda maaragtay inkastuu soo kabtay hadda beryahan dambe soo kabtay khaasan magaalada muxuu ahaa xamar iyadoo markaa aan odhanay ilaahay ka sakow mahadda waxaa iska leh ciidamadan amisom ayaa suurtogeliyey hase ahaatee waxa weeye nabadgelyada wax weyn baa maaragtay muxuu ahaa u dhiman dadku waa tabaaleysan yahay dadka maaragtay muxuu ahaa ma haystaan muxuu ahaa wax maaragtay la odhan karo nolol iyo haysan lama odhan karo marka xaaladda maanta dalku uu marahayo waqtigeeda ugu xun ayuu dalku marayaa aad u mahadsan tahay professor cabdullaahi axmed cadow inkastoo aad tahay musharax tiro laba mar oo horeer galay kaalinta labaad ee tartamadii dowladihii ugu dambeeyey waxaa la isweydiinayaa mudane cabdullaahi maxaa mar labaad mar saddexaad ku qasbay inuu usoo istaago u tartamada xilka aad baad u mahadsan tahay waa maa su-aal aad iyo aad muhiima meesha ku jirta weeye qof kastaa markuu bilaabahayo inuu howl qabto waa inuu ku qabtaa niyad inuu ku qabto weeye waa inuu niyadi haye weeye haddii niyad uuna haynin waxba ma gaari karo aniga labada goor oo aan tartamahayey waxaan u tartama waxay ahayd ummaddaas aniga aan maaragtay muxuu aha ka midka oo ka dhashay oo wax alla waxaan anigu aan noqday magac ha noqoto maaragtay muxuu ahaa darajo ha noqoto maaragtay muxuu ahaa nolosheyda aniga reerkeyga ummaddaas korkeeda ayaan ku noqday ummaddii marka haddee maanta taagan tahay xaal kii ugu xumo ah inaa idhaahdo maaragtay sharaacaaga ka saaray ka muxuu aha ka dhoof suuragal ma aha marka waxa weeye in waajib muqadisa way isaaran nin kasta oo maaragtay muxuu ahaa ilamidana waa saa weeye in dalkii loo istaago ummaddii loo istaago badbaadadeeda marka ma aha maaragtay mar baa tartantay labaa tartantay adduunka waxaa jira muxuu ahaa madax ilaa shan jeer tartantay lix jeer tartantay haddana markii dambe ku guulaystay inta ay tartamahayeenna dalkoodu waa deganaa nabad buu qabay hase ahaatee waxay lahaayeen waxa maanta jira wax ka fiican baad sumin doontaan aakhirkana waa ku guulaysteen marka aniga waxay iga ahayd waxa weeye in loo gurmado ummaddii in ummaddii badbaadadeeda muxuu aha loo istaago ummaddaas waajibka nagu leedahay inaan gudanno waxaa tahay siyaasi soo jireena waanu qiimeyn kartaa xaaladaha imika qaabka ololaha doorashooyinka ay u socdaan hanaanka beesha caalamka ay ula macaamilayso dadkii soomaalida intee la-eg ayaa adiga isku qabtaa inaad ku soo bixi doontid ama ku guulaysan doontid xilka madaxnimo ee dalka imika u tartamaysa haddii aanan rajo aanan qabin haddee markaa waxay noqon lahay inaan maaragtay muxuu ahaa iska fadhiisto rajadaasna waxaa keenaya waxa weeye haddii wax maaragtay shaqaynaya dowlad shaqaynaysa oo maaragtay muxuu ahaa sida dowladaha adduunka lagu yaqaan u shaqaynaysaa haddee maba tartameenba marka rajadeeda waxa weeye ay ugu jirta waxa weeye ummaddii baahi u qabtaa dowlad bay baahi u qabtaa ummaddii waxay u baahan tahay nolol sharaf iyo karaam iyo cizadii inay soo noqoto marka maadaama baahidii ummadda ay saa u jirto waxa weeye aniga rajadeedu markaa aad bay u sarreysaa maxaa jira meel baahan ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaan joogaa qof maaragtay muxuu ahaa haddee u baahan in la waraabiyo muxuu ahaa oon hayo haddee in la waraabiyo waajib marka ummaddii baahideedii ayaa rajadeedu ku xiran tahay adigoo aad u mahadsan mudane professor cabdullaahi axmed cadow
een adiga kaliya ma waxa jira tiran musharaxiin oo taagan oo tartamada xilka madaxtinimada ee dalka adiga abdullahi ahaan hadii aad guuleysatid maxaa ballan qaadaysa maxaa qabanaysa hadii ilaahay idinkiisa aan guuleysto waxa weeye horta anigu waayay arag maaha muddo dheer ku jiray maamul dowlada Soomaaliyeed intii dowlada Soomaaliyeed intii xorriyadda la qaatay waan ku jiray hadba aan kaga jiro maalintii heeran kaga jiro intaas waxaa sii siyaadahayay aqoontayda waayo aragnimadayda ayaa sii siyaadaysay marka aqoontii iyo kartidii iyo neydii inta waa hayaa waxaa markaa aan ballan qaaday waxa weeye ummaddu say maanta ku sugantahay horta inay isbedesho oo isbedel horumar u yimaado waxaa imanaya in maaragtay muxuu ahaa aan cadaaladii aanu xoogga saarno nabaddii inaan xoogga saarno in maaragtay muxuu ahaa dhaqaalihii aan xoogga saarno in sharafta iyo karaamadii aan xoogga saarno in ummadda waxaa maaragtay muxuu ahaa ay u joogto dowlad u dhismayso waxa weeye inay ummaddu u adeegto inaanu ummadda daacad ugu adeegno ummadda iska leh ummadda iska leh maaragtay muxuu ahaa saldanada dalka iyo ummadda iska leh ummadda inaanu u adeegno oo markaa marxaladda maanta ay ku nool yihiin mid ka duwan ee waayihii hore ee dowladihii hore jiri jiray siday ku noolaayeen sharaftii karaamadii nabaddii inaan ku soo celino adigu aad u mahadsan isla su-aashaasi haddii aan sii raacsado su-aal dowladaha iminka jira waxaa jira dhaliilo lagu tilmaamay inay leeyihiin waxaa kaloo jira waxyaabo la sheegay inay qabtaan adiga waxyaabaha isleedahay way qabteen oo horeba usii dhammaystiraya haddii aan xilka ku guuleysto iyo waxyaabaha isleedahay way ku dhaliilan yihiin haddii tusaale aan soo qaata sida musuq maasuqa oo kale waxyaabihii monitoring group oo kale musuq maasuqa iga soo saartay waxyaabahaas maxaa isleedahay adiga labadaas qodob wixii aa wax ku dari lahayd dhanka iyo wanaagga ah iyo wixii ay ka tageen a qaban lahayd bal haddii aad dadka soomaaliyeed ay ku daawanay u qodobaysid maxaa ka mid a anigi waxaan leeyahay waxa weeye ilaahay baa maaragtay iga sarreeya waa soomanahay ma odhan karo waxaasay ummaddii u qabteen ma odhan karo maxaa jira haddii hadda aanu ka hadlayno nabadda nabadda waxaa keenay waxa weeye ciidamadan noo soo gurmaday ayaa nabaddii keenay haddii ciidamadaas aynay jiri lahaynne wax xataa jiritaanka dowladda xataa ma jirteen marka anoo maaragtay muxuu ahaa bikul ixtiraam maaragtay muxuu ahaa ma jiraan waxaan odhan karo waxaasay qabteen mataal ka soo qabo yacni muxuu ahaa dariiq ma la suubiyey cisbitaal ma la suubiyey iskuol ma la suubiyey yacni wax aan odhan karo anigu magaalada waa ku wareegaa waa arkaa wax aan odhan karo waxaasay qabteen aniga ilaahay baa iga sarreeya waa soon weeye ma jiraan ma leeyahay okay taas waa marka dhankii dhaliisha waxyaabaha looga baahnaa inay qabteen oo ay ka tageen oo ah adiga haddii aad guuleysatid inaad qabatid ay focuska kuu tahay ama ay shaqadaada kuwaad ay noqonaysa maxaa way kow horta waxa weeye marka u horeysa in maaragtay muxuu ahaa amnigii si daacada loogu istaago oo uu soo noqoto sharcigii kala dambeyntii inay timaado in maaragtay muxuu ahaa maamul nadiifa inuu yimaado oo qofku uu fahmayo xafiiska aad fadhido adiga boqorkii matihid ummaddaa ku keentay si kastaba kugu keento ummadda adeegaheedaa tahay ummadda marka waanaad ugu adeegtaa si daacada maxaa ka bilaabanaya waxa weeye mataal canshuur baad qaaday canshuurtii ummadda in loogu adeego weeye mataal ka soo qabo muxuu ahaa kaalmo dibadda yimid ummadda in loogu adeego weeye waxa weeye inay jirto xisaabtan dhab ah waa inay jiraan muxuu ahaa kaabayaashii maamulka inay jiraan weeye oo keenaya sidii loo xisaabtami lahaa wixii maaragtay dakhliga soo gala siduu ku baxay in la ogyahay raadkiisii uu jiro inay jirto maaragtay muxuu ahaa baaritaan inuu jiro marka waa in ay jirtaa xisaabtan wixii soo galay iyo see ku baxeen inay caddahay kow waa inay jirtaa cadaaladdii oo markaa sharcigii maaratay fulinteedii imanaysa waa inay jirtaa muxuu ahaa baarlamaan shaqaynaya haddaan waxaan la socda waxa weeye baarlamaanka waxaa la leeyahay mararka qaarkood oo ah qaar baa odhanaya baarlamentari ah nimanka hadda maaratay waqtigooda sii dhammaanayo sanad iyo bar ma aanaan qaadanin mishaar ma qaadanin marka waxa weeye wax aad iyo aad u waxa looga naxa weeye looga tiraanyoodo maxaa jira annaga waxaan joognay baarlamentari iyaga shaxa loo soo doonto gurigooda la buuxo gurigooda laga cunhayo sharaf iyo karaamo leh maanta hadday joogto marka mishaar ma qaadanin haddii qofa mishaar qaadanin see u shaqeynay see u noolaanaya weeye marka waxa weeye annagu waxaanu keenaa nidaam dhab ah
دولها أدونك كتيرة سير أودق ما عم أدولي هوري ذلك كتير أودق بجنة يعني كأننا نظام كذا زمان له حساب تن له شرفت إكرام دي هي لها دولة إليهن شغاله مرة معها مشارك وأسوا حاضر هيان ش ديسبلين جرو شغال الدور هيو نظام شغال الدولة رسمية أي أنا ما نستطيع أن نقول إذا ندير هيرة. يا بروفيسور أدو ماتسن هدي أدنك أنك الأولى حنو مجال المقدشة وحكنا عي إن كلن لجوء سحنا يدستورك imika waxa socda xuritaanka ergadii baarlamaanka cusub u yeelan laha ka siyaasi ahaan bal howlaha sidii u dhaceen iyo ku hada socda balka ka warbixi bil aragtidaada dastuurkan maxuu ahaa la gudbiyay aniga waan ka hadlay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa walow dastuurka maartay maxuu ahaa laga sheegay cilado inay maartay u leeyahay dastuurku quraan ma aha waa la bedeli karaa نظام كاسنا برلمان كلوجو بدل كرا ولوجو صح كرا برلمان كعصب مركو يمادو دستور كان ودستور كمل جاروي دستور كاستا إلى شعبيه لو قاده أفتى لو قاده وحوي كمل جاروي وحنا بدل كرين ما حتى دي أفتى لو قاده أو دستور لوجود بيو سد ما لب سد حمله لبا baarlamaan ku ku gudbin kara inuu maartay saxo marka waa la saxi kara waxaan qaba wax weeye tilaabo weyn oo hore loo qaaday weeye in dastuurki maanta uu jir dastuur cusub oo rasmi ah inuu jiro ciladu leeyahayna waa la saxi kara arrinta baarlamaanka cusub iyo oday dhaqamadyada lagu wado inay soo galaan baarlamaanka rag badan oo musharaxiin oo sidoo kale walaaci ka muujiyeen oo waxay madaxda dowladda ku eedeeyeen inay iyagii ku cadaadinayaan odayaashii xulaya ergooyinka inay أدر معها أضياشة ومهتمين مرتي آدي آد واجب كودي سكستوا هلو على دي سان مغلى إنه هلو على دي وارد لما يصير هوش أضياشة وارد لما تي وحاوي هذا هوش بالله هي وحاوي حل بان هذا عصب بالله هي حل بان هذا عصب أي مسؤولية قرنك لو ريجي oo iyaga ah dadka maxuu aha bilaabaya in ay istaajiyaan ama taagan tiirkii dhaxaadkii dowladnimada iyaga waxaa laga rabaa in ay ku waana qaataan sidii kuwii ka horreeyey inay ku waana qaataan oo ah haddii kuwii idinka horreeyey waxay ku jireen maaragtay muxuu ahaa xaaladda aan wada ognahay shaqo ma shaqayn jirin waxaa la rabaa baarlamaanka muddooyin buu leeyahay inuu shaqeeyo ay tahay oo masharciyadii iyo ansixintii heshiisyada marka haddii iyagu ay maaragtay muxuu ahaa tii hore ay ku dadaan haddii meeshii kuwa hore ka baxeen bay ka bixi doonaan marka anigu waa ku kalsoonahay muxuu ahaa xildhibaanada cusub waa ku kalsoonahay waxaan ku baraarujinayaa waxa weeye niman yahow gabdho yahow mas-uuliyaddii qaranka idinka idin saaran tahay idinka hadda idin saaranta oo idinku aadtihiin ibtidaagii bilowgii hadda idinku aadtihiin waxa weeye ka fikira ummaddiinna ka fikira dalkiinna ka fikira inaad maaragtay muxuu aha doorataan muxuu ahaa hogaamo iyo madax muxuu ahaa dalka hogaamin kara nadiif ah fiiriya qofka maaragtay murashixiinsaas badan ee jirta فيري قفك أسريدهن قفكاسي وهو جامن كرا مرحلة ما أقدر كجر واقع قد بين كرا فيري مرتي معها ومدة محادا وها هفيرينا مرتي أما دن قارة حاجة دن قارة وحكوين دن تجود بكوين مركي دن تجود ما دن تقارة هو إيمانه سو أو أوتوماتيك وي مركي وحن ليه لبنان ناس حلكي قارن كسو مريد إذن كذن كوريجي عد كلام مجرتو أما إذن كذن تلا أما دركي هو استاج أو دركي مرتي مع استاجية أو جان في عن أو عاد كرسون تين معها دورتا أما مركي دركي لو كريجو سيدي كذن كوري هلك كبحة adigoo aada u mahadsan siyaasadda iminka taagan soomaaliya waxaa ka mid a doorka haweenka oo kale boqolkiiba soddon oo loo ballanqaaday adiga siyaasi ahaan ka cabdullaahi ahaan haddii aad guulaysatid fursad caynkee ayay dowladdaadu ku heli doonaan haweenka soomaaliyeed adeer waxa weeye su-aal aada qiimo u leh weeye ragga iyo haweenka waxaan ku kala duwannahay sidii ilaahay noo abuuray baan ku kala duwannahay oo wiilku waa wiil ilaahay si u abuuray gabadhuna waa gabar ilaahay si u abuuray laakiin maskaxda ayaa wax kasta hogaamisa maskaxda weeye waxaa hogaaminaya aniga ma kala maaragtay muxuu aha fadliyelahayo muxuu ahaa dumar iyo rag ma kala muxuu ahaa fadliyelahayo waxaan ku kala fadliyelahay waxa weeye oqoontooda kartidooda weeye haweenku
وحوي شعب كستا وحوي قيبته وقبضن رجع هوان كوي كبدينهن مركب وحوي هدي جيران هوان وحقان كرا أو كرتله والله سمع كرا أما كف عن كرا رجع معها كوسو بن مينو مارتي معها إن إنو كأي حنو وحوي قفر ربا ويقان كرتيسة أي قرن كأوش قينية مرك ما شرتو مارتي وحلا مارتي الأورين أما إلا اللي ذا أما إن مارتي معها أنا تحقرين هواين كيرجو أنا حقيقة وحق بشر قرن ك واسكوم هذين أيوه هرينن رجو مهريو دولد إمك وقت جالس سيدة ماضي waxay leedahay mucaarad xoogan oo dagaalka la soo horjeeday oo gobollo kamid ah Soomaaliya wali ku sii sugan hadii adigu ay dawladdaada guuleysato oo dawladda inaad u qabato aku guuleysato ma sida hadda dagaalada ay kula wajahan yihiin sida dawladdan ayaad mucaarad ku wajihi doontaa mise qorshe ka bedelan ayaa la imaan doonta anagu marna adeer raali kuma noqonayno dhiigga ummadda Soomaaliya islaamka ah inuu sii daato marna raali kuma noqonayno hadii ilaahay anaga fursada uu nasiiyo waxaanu bilaabaynaa wada xajood ayaanu bilaabaynaa dalkii waa naga dhaxeeya nimankan maaratay dagaalama haya laasin waxa weeye uun markii salka la sii raac waxa weeye muxuu ahaa xukun weeye nidaamka xukunkaas ay doonayaan inay ku qabtaan si kasta ahaado laakiin waxa weeye dad dalkii u dhashay weeye anigu marna ma qabo in wax dagaal iyo qori wax lagu muuqanayo marna ma qabo waxa weeye in la wada xaajoodo in la wada fariisto dalkii waa la wada leeyahay muxuu ahaa sidee baanu dalkanagii iyo ummadanadii aan u badbaadinaa horumar u gaarsiinaa marka ma qabo ma quunin wax la yahay haba yaraatay ma jirto waxaa jira qorshooyin ay wadeen musharaxiin fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo ah inay ra'yigooda mideeyaan si u soo saartaan hal musharax u tartama adiga ma jiraan mabda'aasi ama olole aad ku doonaysid inaad hakisid musharaxiin kaloo kampaynkaaga kaaga qayb qaadata anigu diyaar baan u ahay inaan maaragtay ma ahaa aanu iskaashanno in alla intii u taagan in isbeddel horumar ah oo ummadda nasri iyo nabad u keena muxuu ahaa iskaashigaas diyaar baan u ahay waana mar soo dhoweynayaa waxa weeye maanta waxay taagan tahay dalka in la badbaadiyay taagan tahay marka ayi Soomaali oo markaa diyaar u ah in iskaashi u yimaado oo iskaashigaas muxuu ahaa lagu bedelo xaaladda maanta dalka taagan ee ummaddu markaas u horseedi doona cadaalad iyo horumar iyo nolol marti nooc kasta adoo sharaf karaamo diyaar baan u ahay waxaana weeye haddaan la iskaashanin wax ma soconayaan haddii hadda la soo qabto bilmetel hal qori haddii la soo qabto gacan baa jebin karta markii dhowr qori la isku daro waa adag tahay marka waa soo dhoweynayaa iskaashi badbaadinta ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaa haddii aan u soo laabano dhagga doorashooyinka maalmo kooban ayaa ka dhiman xilligii loo malday inay dhacdo ololaha doorashooyinka raji intee la'eg ayaa ka qabta inay magaalada Muqdisho ka qabso ama si sax uga qabsoonto ololahaasha doorashada aad baan ugu kalsoonahay anigu xalay waxaan akhrinayay maaragtay muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga maaragtay kala saarahaya ama maaragtay sifeynaya xildhibaanadii lasoo doortay waxaa ku tilay 70% inay dhammeeyeen howshoodii oo ay ka hartay 30-kaas oo siduu sheegay meesha ku qoreed muddo gaabanna ay dhammeyn doonaan marka anigu waa ku kalsoonahay xilligii lagu talagalay inuu maaragtay muxuu ahaa qabsoomo doorashadii maaragtay baarlamaanka doorashadii madaxweynaha inay qabsoomaan waa ku kalsoonahay haddii ay noqoto mataal maalin ama laba ama beriye ay dib u dhacdo wax weyn ma aha anagu waxaan doonayna waxa weeye bishan aan ku jiro gudaheeda in waxba ku dhammaadaan waa la suubin karaa markaas qaran Soomaaliyeed oo aan ahayn ku meelgaar ee rasmi ah adduunka aqoonsi ka helaya adduunka ka helaya ama iskaashi ka helaya inuu dhismo ayaa maaragtay muxuu ahaa muhiim ah taas weyaantaan ku buuxno su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo waa maxay baaqaaga ku wajahan beesha caalamka baaqaaga ku wajahan ummadda Soomaaliyeed baaqaaga ku wajahan dowladda iminka ka talisa gudaha dalka Soomaaliya baaqaaga isleedahay ka siyaasi ahaan ugu baaq lahayd baaqayga waxa ugu horeeya midkaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed maxaa jira iyadaa iskale mudnaanta iyadaa iskale waxa weeye baaqa aan u jeedo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dalkeennii uu istaaga gabdho wiilal odayaal
انت او دحيسا او استاغ دلكينا سو عشت مارتي ما شرفت يا كرامتي سو عشت معها نولش ادونك انت سكر وكنو لي مد لميدا سو عشت اسكو دومنادا سومالي نيمو هلو استاغ قبيل هل جوجيو وها ويه سومالي يعني أنه هاي مركلة في كل يعني هالقبيل بنسكون هاي قرامة مكرنين شد دوذاها كله هالقبيل بان هاي ولا لان هاي أنه إسكاشنو ومدى أنه بدبادين الدل كان جانا أنسوع إننا شرفت كرامة تاوى حنو جيدين يا وحوي شعب الصومالي محي أسقى مدنانتا كوالة عالم كوالة أنسوع جيدين وحوي عدي إلهي لذا أنه دل كان جانا وأنو لسنا وكشغين أنا جينا سارنتاي مسؤولية دلك أنا جي أمتنا أنا جينا سارنتاي عالم كإسكاش ما أنا قد هي إسكاش جاس أنا جو مرت مقيب بنك قادنا هنا وحوي قامس لافي ويه أنا جو مركز تبع قانتنا هذا هورسي ما هان يزو وحوي إن ليش ويدارسدو مرت معها كلمة أدونك ليش ويدارسدو أنا جو حنكو كورين كن أدونك إن نكو كورينو حق النبضات حق إسكاش أيوة نشيلوا كلام مركا أدونكم ما أنت على الوسوق هوبتي مجرت مرتي دورة أما ها قارد أما قيب كم مرة مكرت أدونكم مجرى إسكاش جالس هو ماري إني كم موقته أيانو كشغينا تنلعب الحوية إس أدونك وحنو باقينا سوماليا وحوية دت ها نبض الجعل تد إسكاش الجعل أنا وحنا كشقينا إن أنا مرتي ها أدون كان نبض أنا كل ما عملتنه وأنا حاجة أنا واحد بعتا إن أنا إن أوعي من درس ك إيه أدوينا أنت سبا شلو كذا إيه أنا وحنا كعسان وحوي إن أي حشميان قرن نماذا نذا كرامة نذا شرف نذا شعب الصومال إن أي ها أي إزيان أو دوران قريه هذا يدوره هذا يمامل هذا ما فرق لنا إنه أننا كنا إنه نوديان إنه أنو قريه كنا أنو أنو مامورانه إسكاش وأنا كده حيا نبض إن لقوه الشارع أنا كده حيا وحوض قبس وأنا كده حيا لكن دوله كستبا أما دل كستبا أصلا يشعب جيسا أيالا مامورك أنا وأنا شعب أنا دولنا ونور أنا إن شاء الله ودلك وانا كل جامسة مركا إسكاش جاس وحوض قبس أنا كده حيا هساعد نور بقولي جيسا أصلا مامورانية آد يا آد أي أمة هتسيني هيك أسوحو هادا وضيال بروفيسور عبد الله أحمد أدو وآه مشرح أتاجن وترتمد حلك مدعتي نم دلك إن الناس ورجع شئين إنه ليا لأنه رئيس جارة وتبنتي عبد الساق شام علمي بلاغ يو فرصة مدي علولا نور علولا يو عبد بروفيسور عبد الله أحمد أدو ومرتين نوقها ورئيس جاني دمان أنا جو أسكت دوما واحد إنك قلت جينا سيداس يو نبت قليو آد يا آد يا ما شاء الله ما شاء الله